deegaanka dhaban dhiga ee koonfurta magaalada Ceyrgabo oo Star TV hore u baahiyay baahida biyo-la'aaneed ee ka taagan deegaankaasi ayaa waxa laga hirgeliyay ceel riig biyooda kaas oo ay qoday shirkadda riigaga ee Somdrill waxana ceelkaasi oo loogu magacdaray Macalin Maxamuud oo qabsaday Nadra Macalin oo aabaheed ugu magacdartay sidoo kale dadka deegaanka ayaa 120% ku darsaday qodida ceelkaasi munaasibad kooban oo lagu furay dhamaadka ceelkaasi ayaa waxa ugu horeyn ba ka hadlay mulkiilaha shirkadda riigaga Somdrill engineer Cabdi Xakiin Saciid Barre oo faahfaahiyay waqtiga kooban ee shirkadu ku qoday ceelkaasi goobtan aynu joognaa waa dhaban dhiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka qabsoontay waanu mahadcelinayaa dadka deegaanka ceelkani maaha ceelkii ugu horeeyay shirkadu intii ay timi gobolka Sanaag ay ka qabatay aad baan ugu faraxsanahay maanta in Yufle uu biyo leeyahay in sidoo kale Mindhicir oo gobolka Sanaag ka mid ah iyaduna maanta lagu cabayo iyadoo maantana dhaban dhiga biyo lagu cabayo guulaha shirkadu gobolka ay ka gaadhay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa intaas oo kaliya ma aha magaalada Ceyrgabo meelo biyo aan laga gaari jirin ayaanu biyo ka soo saarnay gobolka ceelashaanu ka qodnay waxay u dhaxeeyaan dhererkoodu 360 mitir ilaa 460 mitir waxaanu diyaar u nahay shirkad ahaan deegaamada intaanu halkan joogno Sanaag inaanu dadka u shaqeyno si karti leh ugu shaqeyno qiimo wanaagsan ceelashaanu ugu qodno dib weyn baa halkan ka jirtay oo dadka iyo xoolahaba haysatay Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha inuu ka dhigo mid waarta markastoo la isticmaalo ilihiisu way sii furmayaan awooddiisu way sii badanaysaa dabtigiisu ama dhararkiisu wuxuu qodan yahay 186 mitir ilaahayna iyada iyo reerkoodaba barakaha u geliyo sadaqada ay la baxday gudoomiyaha deegaanka dhaban dhige Faisal Bayr iyo Nadra Macalin Maxamuud oo ah shaqsiga ceelkaasi hirgeliyay iyo waliba isuduwaa wasaaradda biyaha gobolka Sanaag iyo engineer Saciid Ducaale Maxamed iyo waliba sidoo kale waxgarad iyo waayeel kale oo geestooda ka hadlay ayaa u duceeyay Nadra Macalin Maxamuud una mahadceliyay shirkadda Somdrill ee qoday ceelkaasi ka dhaban dhige laba sannadood booyadaha loo dhaabiliyay ninka khayr allah siiyo nasra macalin maxamuud oo ilaahay ku galladeeyey inay baxsato waqaf ceelka kumunatiguna wixii u haystay uu ku daray 120 in ilaahay ka jisaa'i mariyo ayaanu ugu ducaynaynaa markii aan daawaday kilib la soo duubay iyaga oo baryaaya dowladda iyo hay'addu aan arkayna waan ka naxay waanan ka falceliyey kadibna waxa aan ugu bedelay inaan u qodo ceelkaas ujeeddada aan ceelka u qoday waxaan u qoday sadaqatu jaariya inaan aabahay ugu magac daro oo dhintay inuu sadaqadu noqdo anigoo ah Nadra Macalin Maxamuud mid kalena waan ka codsanayaa tolkay in aanan ifiya akhra saamixin qofka koobiya ka iibiya biyahaas waan anigu sadaqad jaariya ula baxay tani waxay noo tilmaamaysaa ficilkani inaynu nahay ummad wax qabsan karta waxaydeen tani waa cashar ay na siisay Nasra Macalin Maxamuud waana casharku dayasho mudan horeynaa salaada casar dabadeed ee jimcaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maytaadeedii iyo dadkay u waqfiday inuu Ilaahay wabi jannada Ilaahay uga furo marka biyahan maanta meesha aynu ka helay quality ahaan waa biyo bootbul ah oo la qaadan karayo dad iyo duuyaba awl kalax laguma haynin maasha Allah marka dambana intuu biyo soo noqonayaan baa la soo saaraa dabadna halka labada kaarif iska jaraan baa la qiyaasayaa halkaasaana bam kala dhigaa insha Allah taa wasaarad ahaan baan ku qaadan doonaa aniga isuduwihii Muxuudiin Saciid Ducaale Maxamed bamtaska iyo wixii hawl kale loo qaban lahaana waxa ku dari doonaa isuduwaha ceelku 24 saacadood waxa saaraa bam loogu talagalay ceelasha biyaha badan waa 22 mitir kuub inuu soo saaraa la doonayay ceelka intaa hayay bamka intaa leeg Ilaahay biyo u dhiibay aad u dhibaato badan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd meelahaanu
أنا مشروع إن شاء الله تعالى دم يسترنا وتنجيج يسستم كذا دم يسترنا الله حريريو. أنت محسن الدعاء هي الشركة دا أنت وحوي النسلم على المحمود هي شركة دا صم دريل عالك ناقضي آدي آد بسلامة ولا ما سنتين. أنت أصبح بضم بين ناقبتي تذكر هذا ما واحد كوب بورين يا هنا عالك إلى شدان. تنا كلا السميان. ee waliba qurba joogta iyo hadalba kale qol qol joogta u dhigatay deegaankanba inay ku daydaan nasra macal maxamuud inay maanta ku daydaan fog halkaas si loo ilaashan lahaan waxa weeye culays ku xisaaran yahay dadka deegaanka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ilaahay horti ina suurta galiyay nicodan ina soo saaray maanta in reer macal maxamuud nasra macalin baa qoday ceelkan oo u qoday waalidiinteedii ilaahay waxaanu idinka baryaynaa khayr iyo barako dadka deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inay adkaystaan ciil waxaan ku jirnaa wadada tabca gudideedii baanno tabca lama soo marin imanka wiik tabci way duntay dhagxaan baa ku fadhiisatay waxaan idinka codsanaya in aynu wax taakulayno inay idin xoolaha wax naga siisaan si kadaa bixinaysaan oo wadada ugu tabarucdaan ee haraadka ula qaylinaynee looda iyo geelu dul hoganayeen dhaban dhige maantana markii ilaahay ugu soo dhiibay nasre macalin maxamuud waa aragtaan biyaha dabadayda ka dhacay imanka maalintiina halkii looda hoganaysay oonka la hoganaysay nala daba hoganaysayna waa ogeydiin ilaahay baa mahadaalay ina abaal gudaynaa qaalin geelaan bixiyo ugu horeeyo siiya nasra ceelkan inaannu dayac tirno oo aannu ilaalinno dayactirkan aanu ka ilaalino waayo baahi badan baanu usoo qabnay usoo galay godadka iyo xurfadahaas aanu ka soo baxnay waanu u ducaynaynaa hantiga oo qudho la bixiyo maaha laakiin waxay jeexday waddo wanaagsan dadyooga kalena waxaan leenaa kaga dayda dhaban dhige ee raashinkoodii caydhaha kaga qayb qaatay ee xisaabta biyaha u gashaday kuwaasna waan u mahadcelinaynaa nadra macalin maxamuud ilaahay ha ka sawaabiyo waxay ula liyooti waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ceelkaas un xagga yaga ay ku iman ima kale de hadday yimaadaan muslimku waa nala arkaya gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay garaad saalax oo ku hadlayay afka jiif caqil kayse ismaaciil muuse muxsinada nasra macalin maxamuud xoolaha ay gelisay ceelka halkay ka soo saartay ilaahay wax roona u dhaafiyo ee halkan deegaan ballaaran baa yaalla waa baahan yihiin wax walba waa leeyihiin war deegaanka halkan yaalla dhaban dhige ee saddexda sano ku biyaha la'aa war wax ku darsada oo wax badan bay kaalmo uga baahan yihiin dowladda si kastaba ahaatee dadka iyo xoolaha deegaanka dhaban dhige ayaa ka raysan doona biyo la'aantii haysatay muddada dheer iyadoona shirkadda somdiriil ee qoda riigaga uu ceelkani noqonayo ceelkii lixaad ee shirkaddu ka qodo gobolka muddadii koobnayd ay ku sugnayd iyadoona tiraba saddex ceel oo ka mid a ceelashaasi ka qoday gudaha magaalada ceergaabo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo